كسر بدا صاحب يرورك يوجدن بيا عالم كا يوجد هم بعد عدوك يوجدن بيا دع يا قبتن يقف فهنا محا كدا عيب مجلد الرياض عاصمة السعودية قبتن وحن كوش الرح دنا النحر كقط بدها هجمياش ما أنت كوش ري مجلد الرياض عاصمة السعودية قط بدها جيدين مدحونها تركيا ووهاد لي أمريكا قدر مدحونها دلكاس إيران هجميها بقر كلا بعد جوردن مدحونها دلكاس مصر إذا ما بهجمياش عربت ووهاد لي يان فهين دنا النحر كقط بدها waxa laga dhadan san karo qaza u jino caayi gali karta maalmaha soo aadan go'aanada ka soo bixi kara hoggaamiyasha islaamka muxuu jihaa ah u yeeli doona xaaladda murugsan ee qaza fursad miyey heli doonaan dadka dhibaateysan ee qaza ku sugan iyo waxaan kale eegi doonaa isbitaalada qaza oo duqeymay ku soconayaan update-kan iyo kuwa kale aan faahfaahin doona saaxiibyal soo dhawaada mar kale nagu soo biiro qayb ka noqo daawadayaasheena Facebook-keena iyo YouTube-keena ku xiran hagaag aan ku bilaabo dunidu dhan hadda waxay eegaysaa magaalada Riyadh ee madda suuudiga halkaas waxa ku shirsan hoggaamiyasha dalalka islaamka ma jiro hoggaamiye islaami ah oo ka maqan shirkan xitaa madaxweynaha dalkaasi Iran ayaa saaki doora shirka ku biiray ayuu sidoo kale madaxweynaha Turkiga oo isla saaki shirka uu ku biiray oo qayb uu ka yahay dhamaan hoggaamiyasha carabta oo muhiim u ah xaaladda bariga dhexe ayaa hadda halkaasi ku shirsan inkastoo wali warmurtiyad ama communique rasmi ah laga soo saarin shirka hoggaamiyasha dalalka haddana madaxdu waxay jeediyeen qodobada waaweyn oo dareen iyo shimba ule xaalada bariga dhexe Israa'il Mareykanka iyo dalalka kale xulufada la ayr galbeedka ayaa inda dareen ku eegaya waxa riyaad ka soo bixi kara iyo go'aanada hoggaamiyasha islaamka ay gaari karaan hoggaamiyasha islaamka awood nuucay u leeyeen inay soo afjaraan xaalada adag ee qasa marka la falanqeynayo waa awoodooda mid aad u sareysa marka la joogo laakiin awooddaas waxay u baahan tahay ku dhirasho oo hoggaamiyasha islaamku u leeyahay ku dhirin laayeen laakiin falanqeynta intaan eegin nuxurka qodobada madaxda jeeriyan ayaan midmid u dulisaagi doonaa yaa ugu hadalka hadalada aad adag ee qaza dareenka attention kale yaa muujiyay dhamaan banuxurka qodobada madaxda qaar kood ayaan soo qaadan doonaa aan ku bilaabay amirka dalkaasi qadar ayaa hadlay walaalahayna falastiin waxay marayaan wax uusan bini aadanka qaadan karin beesha caalamku way ka gaabiyeen mas'uuliyadda sharci imida aqlaaqeed ee ka sarnayd waxaan la yaabanahay intee in la eeg ayay beesha caalamku ula dhaqmi doonaan Israa'il sidii in ay ka sarreyso sharciga caalamiga oo kale ilaa iyo goorte ayaa loo ogolaan doonaa in xad gudbidan Israa'il ay sii wado iyadoo la iska indha tiray shuruucda caalamiga ah wuxuu intaas ku daray yaa maleen lahaa in isbitaal si bareer loo duqeyo qarnigan 12aad haween aruur in la dilaa waxa ka dhalan kara in dambiyada aan ognahay Israa'il waa garab gardarro og haddana sidaas ay tahay sharciiga iyo shuruucda caalamiga ah waxa muuqata in inay ka qabsareen xaaladda adag ee qasa ka jirta maxaana la gudboon waqtiga aanu joogno ayuu yiri amirka dalkaasi qadar marka la eego qodobada uu jeediyay amirka dalkaasi qadar shirka furitaankiisa waxa ay mid aad u adag oo hadalada aad adag ayuu isticmaalay marka qayb ka mid aan eegno wuxuuna yiri beesha caalamka qaramada midoobay indhaha ay ka qabsaneen waxa qasa ka soconaya dhinaca kale markaan eegno hoggaamiyaha labaad ee qodobadiisa xiisaha badan lehayd waxa uu ahaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan waa uu hadlay in ka badan 10 daqiiqo ayuu qodobadiisa socotay oo si adag ayuu kaga hadlay xaaladda ay qasa ee guud ahaan bariga dhexe Erdogan wuxuu yiri ariga ma qeexi karaan waxa Israa'il ka sameeyay qasa isla markaana Israa'il waxay isku diyaarinaysaa inay ka aargoosato dhacdadii 7 Oktoobar dadka rayidka ay waxba galabsan sida haweenka iyo caruurta ayuu yiri waxa ka dhacay qasa oo wax dunidu dhan ceeb ku ah marka la eegaa laakiin Israa'il waxa muuqata weerarka 7 Oktoobar ee gudaha loogu galay inta bedelkii hadda ay aargoosi u ka sameeyayso ama ay ka aargoosanayso haweenkii caruurta ee guryaha jooga oo ay la dhacayaan hubka culculus waa ceeb in wadamada reer galbeedka hadda jeer ay u hadlaan sida in ay xaquuqda aadanaha xurriyadda ay ka shaqeynayaan laakiin hadda waxa muuqata xaquuqda aadanaha xurriyadii intaba inay ka aamuseen xasuuqa falastiiniinta hadda lagu hayo Erdogan wuxuu intaas ku daray Qudus waa qadcas annaga naga mid ah waxaan rabnaa in Qudus loo yaqaano magaalada nabada iyo dhamaanba dhulka reer Falastiin waa inay dib ugu soo laabtaan waayuhoodii hore waxa kale oo ugu baaqay ururka iskaashiga Islaamka inuu sameeyo sanduuq dib u dhis lagu sameeyay magaalada Qasa iyo guud ahaanba dhulka reer Falastiin
waxa kale oo intaas ku dareey oo dul u saagay magaalada barakeysan ee Qudus oo sheegay in tahay magaalo ka dhacas ah oo aan marna la ogolaan karin in Israa'il caasimad ama wax la mid ah ay ka dhigtaan. Wuxuuna intaas ku dareey in Qudus ay qayb ka tahay magaalooyinka barakeysan ee nabadda iyo waliba sidoo kale magaalooyinka Falastiiniinta oo dhamaan dhulka reer Falastiin wuxuu sheegay inay dib ugu soo noqon doonaan waayuhu horena u dhaqmi doonaan. Waxa kale oo intaas ku dareey oo iskaashiga dalalka Islaamku ugu baaqay in hadda la furo sanduuq ama kaalmo dhaqaale oo urinaya loo sameeyo Falastiin si dib u dhis loogu sameeyo magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka kale. Maxaa laga dhadhan sida khudbada madaxweynaha Erdogan? Erdogan khudbadiisa waxaa laga dhadhansan karaa koow in madaxweyne Erdogan oo si cad markan u xaqiijiyay mowqifka Turkiga iyo guud ahaan mowqifkiisa ee la xiriira xaaladda Gaza, asagoo ku qeexay xitaa in qad cas ay tahay in Gaza ay noqoto caasimada Israa'il ama xitaa dhulka Israa'il loo aqoonsado. Ma jirin hoggaamiye carbeed oo go'aan noocan ku dhiiran kara. Aan ku sii socono khudbadaha madaxda kale ee jeedeen. Boqor Cabdullaah labaad ee dalkaasi Jordan ayaa isna hadlay, xalka labada dowladood waa sida kaliya ee lagu joojin kara dilka iyo waliba burburka magaalada. Diidmada Israa'il, cunaqabateynteeda, dawada inay u diido marinka Gaza maan wax laga aamusi karo, ayuu yiri boqor Cabdullaah labaad ee dalkaasi Jordan, isagoo sheegay in la joogo xilligii xabad joojin lagu dhawaaqi lahaa, Gazana loo ogolaan lahaa in gargaar la gaarsiiyo. Qudbadiisu waa mid aad u jilicsan marka la eego madaxweynaha dalkaasi Masar oo Gaza xadla leh. Marka la eego qudbadiisa aan soo qaato, madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifitaax Al-Sisi, waa inaan baaritaan caalami ah lagu sameeyaa xadgudubyada ciidamada Israa'il ay ka geysteen magaalada Gaza. Waxaa muuqata xadgudubyo caalami ah, kutagrifal awoodeed, haweenkii caruurta ila laayay, ayuu yiri. Waxaa ka dhacaya Gazana waa xasuuq cad oo dadka shacabka loo geysay, ayuu yiri madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al-Sisi. Masar hogaamiyadu waxaa ka muuqanaysa cara xoogan iyo inuu ka xunyahay waxa ka dhacaya Gaza, inkastoo Qudiisa ee uu ku dhiiri laayay xadka Rafa uu la wadaago Gaza inuu ballaqo, isaga oo ballaqaadaasi mar walba kala kaashata Israa'il iyo go'aannada iskale. Laakiin haddana khudbadda uu ka jeeday shirka Islaamka waxaa muuqata inuu si weyn kaga carooday xaaladda Gaza. Madaxweynaha Falastiin ayaa hadlay markii dambe. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa isna ka sheekeeyay ama ka hadlay xaaladda adag. Wuxuuna ka hadlay shirka Jaamacadda Carabta iyo hoggaamiyaha Islaamka ee hadda ka soconaya magaalada Riyad. Marinka Gaza waa qayb muhiim oo ka mid ah dowladda Falastiin, xal siyaasadeedna waa in la helaa, waa inuu noqdaa mid dhammaystiran. Tani waxay muujinaysaa sida aan u doonayno wada xaajoodka nabadda Gaza oo laga maarmaan ay tahay. Gaza waa in la hoos keenaa maamulkiino, ma jiri karto cid kale oo Gaza maamuli karto ama meel kale lagama maamuli karo, ayuu yiri madaxweynaha Falastiiniinta. Taa beddelkeeda wuxuu suun u diray damaca Israa'il iyo Mareykanka ee ahaa inay maamulaan magaalada Gaza oo Xamaas laga ciribtiraa, oo ay Mareykanka iyo waliba Israa'il ee damaca kaga jiray. Laakiin aragtidan waxaa muuqata in dhammaan hogaamiyaasha Islaamku ay qabaan in Gaza ay tahay dhul reer Falastiin ah, aan Israa'il marna isan maamuli karin. Mareykanka ayuu ku eedeeyay inuu si buuxda u taageeray Israa'il, isagoo dusha u saaray mas-uuliyadda in xal siyaasadeed laga gaari karo xiisadan. Waxaa kaloo golaha ammaanka qaramada midoobay ka dalbaday in si buuxda loo aqoonsado maamulka Falastiin oo loo aqoonsado dowlad madax bannaan oo qayb ka dowladaha bariga dhexe ka jira. Joojinta dagaalka, barakicinta dadka rayidka, in gargaar bini'aadnimo la geeyo magaalada Gaza ayaa qayb ka ah khudbadda uu jeediyay madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas. Maxamuud Cabbaas wuxuu mar kale ku celiyay, waa inoo muhiim in qaramada midoobay aqoonsi buuxda nasiisa oo inoo aqoonsata inaan ahay dowlad madax bannaan. Magaalooyinkeena ee dhulkeenana waa inay ka baxaan Israa'il, 20 sano ugu dambeeyay maamulaysay, ayuu yiri madaxweynaha Falastiiniintu. Wuxuu kaloo carabta ugu baaqay inay qayb ka qaataan xalka Falastiin oo sidoo kale laga caawiyaa dib u dhiska dalka. Martigelinaya shirkan ayaan markan eegaynaa iyo khudbadiisa. Dhaxal sugaha ayaa hadlay. Maxamed bin Salman ayaa furay shirka Jaamacadda Carabta iyo hoggaamiyaasha Islaamka ee Riyaad ka socda. Khudbadiisu waxay mid aad u dheer. Wuxuu ku sheegay, waxaan markaati kanahanay musiibo bini'aadnimo, tan oo muujinaysa fashilka golaha ammaanka iyo baasha caalamka ee ah inay soo afjiri waayeen xadgudubyada Israa'il. Waxaa kaloo uu sheegay in si adag uu kaga soo horjeedo weerarada iyo waliba go'doominta Falastiiniintu. Furitaanka marinka Rafa wuxuu sheegay in tahay wax weyn oo muhiim ah si Gaza loo gaarsiiyo. Maxamed bin Salman khudbadiisa waxaa loo arkaa hoggaamiye da'yara oo mustaqbalna ku leh marka la jooga dalalka bariga dhexe iyo waliba carabta. Inkastoo Sacuudiga lagu eedeeyo in ayagu ay awood u leeyihiin in gaaska iyo shidaalka ay ka jiraan Israa'il oo ku qasbanaan karta inaysan sii wadi karin
marka la eega duqeymaha hoggaamiyaha carabta kood ugu muhiimsan qodobadooda ayaan soo qaadanay in kasoo hoggaamiyaal kale oo carbeed ay jireen waxa qayb ka ahaa oo ka tagi kirin madaxweynaha ee Iran waa uu hadlay madaxweynaha Iran ayaa ka hadlay shirka wuxuu sheegay in inta kadib dalalka islaamka iyo carabta loo baahay inay qaataan mowqif iyo go'aan la xiriira ka dhan ah Israa'il waxuu yiri ma jiri karto sabab ah inta kadib aan u aamusnaano waxa la joogay xilliga aan qaadan lahayn go'aan ka dhan ah Israa'il dadka falastiiniintu way dadaaleen way isdifaaceen laakiin waxa muuqata inay ka maqan tahay kaalmadii iyo garab istaagii walaalaha carbeed ayuu yiri madaxweynaha Iran hadda waxa rabnaa inaan qaadno talaabo ficil ah uma baahna talaabo hadal oo kaliya laakiin waa inaan qaadna talaabo ficil ah oo aan ku garab istaagno walaalaha falastiiniinta ayuu yiri madaxweynaha dalkaasi Iran marka la eego hoggaamiyaha Iran qodobadu ka jiray shirka waxa ay muuqataa mid ka duwan kana dareen badan hoggaamiyaha kale carbeed xitaa markuu qodobadiisa jeedinayo waxa ay mid hoggaamiyaha carabto dhan ay indhaha ku eegayeen hoggaamiyaha Iran waxyaabaha uu sheegi karo Masar Aruzi wuxuu yiri waxa la joogaa xilligii talaabo walbo ficil aan u bedeli lahayn ma joogno cambaareen ma joogno ka hadlid xasuuq dhacay oo dhamaantiin waan ognahay laakiin waxaan joognaa maxaa sameyn karnaa oo ficil ah oo dadkaas lagu garbisaay karaa ayuu yiri waxa kale oo muuqato yiri in caalamkii iyo qaramada midoobaba ay Israa'il ku garabsiinayaan dulmiga iyo gardarada ee Qasa ka wada wuxuu ina qatay qodobadii ugu adkayd ee hoggaamiyaha Iran oo shirkani ka jiray iyo hoggaamiyaha kala dhan dhamaantoodba ay qodobadoodu jeediyeen laakiin ay mid aad u jilacsan waagaag shirka wali waa uu socdaa saaxiibyal aan qadii communique-ga uu ka soo baxay iyo wali ma sidoo kale dii xog kale ka soo kordhana idaacadeena kala sala caawayaan ku faafayn doona maxaa hadda qasa ka soconaya agasmaha isbitaalka al-shifa ayaa goor la hadlay al-jazeera wuxuu jiray caalamka xurta ah wayna daawanayaan carabta islaamkana wayna daawanayaan caruurta iyo haweenkana daqdaqad ayay ugu dhimeeyeen isbitaalka maadaama korontadii la jiray waxa kale uu sheegay inay wajahayaan koronto la'aan, biyo la'aan, cunno la'aan oo xitaa wuxuu sheegay isbitaalka in daqadiiba ay dhimanayaan dhowr caruur iyo dhowr haweena. Dhinaca kale saldhiga ciidanka Mareykanka uu ku lahaa dalkaasi Iraq ee lagu magacaabo Al-Hirir ayaa la beegsaday weerar loo adeegsaday diyaarada aan duuliyaha lahayn waxana loo maleeynaa weerarka inay geysteen kooxda Yemen ka dagaalanta ee Xuutiyiinta lagu magacaabo. Dhinaca kale maamulka isbitaalka Al-Shifa ayaa sheegay in si toos ah ay u duqeynayaan diyaaradaha Israa'il dhismaha isbitaalka qaybta isbitaalka ee oksijiinka ayaa hadda la duqeyay oo burburay tani waxay keentay in bukaanno badan oksijiin u baahnaa inay waayeen waxina tani sababtay in daqadiiba ay dhintaan caruur wuxuuna yiray dhaqtarka waxa ku xukunaa dil toogasho kale ayaan ku xukumanahay yiri mid ka mid ah dhaqaatiirta isbitaalka dhinaca kale iska caabiyaasha falastiiniinta ayaa soo bandhigay muuqaal ayadoo gantaalo ku burburinayaan dhisma ay saarnaayeen ciidanka Israa'il ee waqooyiga Beit Hanun ku taala ee Qasa qaybta koonfureedka xigta waxaana muuqata in dhowr gantaal la dhacay dhowrka dhismaha ee Israa'il ciidankeedu saarnaa dhinaca kale wasaaradda caafimaadka falastiin ayaa sheegtay in Qasa ay wajahayso musiibo caalami ah aan hore u soo marin caalamku way daawanayaan ayadoo isbitaalka la duqeynayo bukaanada ayaa dhimanaya adduunyada horteed waxa marqaati karaan in daqad walba ay dhimanayaan dad badan adeega caafimaad ayaa istaagay isbitaalkii go'dan ayaa la geliyay sidoo kale waxaa duqeyn lagu wadaa diyaaradaha Israa'il bartilmaameedsan cid walba albaabka isbitaalka soo istaagta ayuu yiri dhaqtarkan aan iska cabiyaasha falastiiniintu ayaa sheegaya in ay madaafiic la beegsadeen goobo ay isku urursanayeen ciidanka Israa'il ee waqooyiga galbeed ee Qasa waxa ay tilmaameen in qasaaro dhimasho dhaawac iyo burburba uu soo gaaray dhinaca kale telefishinka CNN ka Mareykanka laga leeyahay ayaa sheegay in mas'uuliyiinta carbeed ee la wadaageen dowladda Mareykanka qoraal ay ku sheegeen taageerada Mareykanka Israa'il inay dhalisay naceebka ay bulshada carabta ay u qabaan hoggaamiyasha muddada qarniga ah ee maamulaya 39 caruur ayaa saacado gudahood ah ku dhintay gudaha isbitaalka Al-Shifa markii ay dhamaanba markii Israa'il ay duqeyn qalabkii oksijiinka ee caruurta lagu xiray daqadka san caruur ayaa dhimanaysa wararka abeedka hadda la daabacayo wasiirka caafimaadka ee Qasa ayaa sheegaya in 2700 qof oo ay ku jiraan 1500 caruur ah in la dilay saacadihii ugu dambeeyay abeedkan ayaan ku soo koobayna saaxiibyal macluumaadkan iyo wixii kale ku soo kordhay go'aanada shirka wadamada Islaamka ee ka soconaya Riyad hadii ay go'aan ka soo baxaan madaxweynaha waxyaabaha wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibyal nabadgelyo.